markii ay qabto dhacday muqdisho dagaaladii lagu kala cararay qofba meel ayuu u qaxay adiga iyo qoyskaada xaggee ayaad u naf badbaadsateen dagaaladu hadday yaro qaboobeen oo caradii iyosi isugu soo hartay caalimaheedii madaxweyne loo magacaabay xaafadeennay horta kusoo laabanay maalmihii hore wax arrimuhu iska qaboobeen ayay u ekaayeen kadib waxaa bilowday dagaalo yaryar oo goosgoos ah ilaa adiga uun laba dagaal saddex dagaal oo isxigxigtay oo isu dhadhawaa markay dhacday kadib reerka waalid walaalo kulli waxaa uun taladu ay noqotay waddankan inuu soo dhoweyn oo laga tago ilmihii yaryaraa waxbarashay u baahan yihiin mustaqbal ay noolalaa loo baahan yahay odayga marka wuxuu go'aansaday inuu waddankii isaga tago runtii reerkii caruurtii iyo kulli waa la baxayaa la yidhi intaanan aniga ka ahayn dadkii waa la baxay qaahiraan la aaday aniga waxaan ihi waddanka ka wada tegi mayne bal anaha kusii haraya oo ilaa weli dhallinyaraan ahay meelaha ordi kara mar haddaan kaligay noqdo marka waxaa marka mar meeshaan rabo ayaan hadda seexan karaa ama tegi karaa u wareegi karaa marka waxaan go'aansaday inaan joogo aan jooga ma xuma muddo kadib xaaladu waa un sii xumaanaya colaaddu waa u s c gudaheeda ah aaday usii badanaysa ilaa ugu dambayntii dagaalkii afar biloodlaha ahaa uu dhacay oo aad loogu baaba'ay oo aad loogu hoobtay oo xamarba waxa burburiyey runtii ay ku burburtay dagaalkii wuxuu ahaa afar biloodlaha ahaa u dhexeeyey ciidamada markaan ciidamo waa uu ka gudbay beel ayuu noqday oo laba reero runtii nin walbana haddee dhinac walbana wuxuu gaashaanbuur heli karo ayuu raadsanayay marka dadkii u s c ku abtirsanaya runtii waxay noqdeen dad bur iyo biyo u kala baxay kala miirma ilaa uu khad cagaaran iyo wax samaysma aniga marka waxaa isoo baxday talo war haddii waddankiina saan yahay wax soo degayana lahayn xaaladiina sii baaba'dayba xamar markaa maba fiirin kartidba yacnii qof kasta ummaddii waa la'anaysaa waxa ama xabadaa dishay madfacaa dilay kuwa gaajada u dhimanaya cagabarar ka jira yacni waxay ahayd meel macaluul runtii aada u xun ay ka jirto waxay soo baxday marka war war maxaa meeshaan ka haysaa hadda waxaad ilaashanaysaba meeshii ma yaallaan warshadihiina gacantaada waa ka baxeen daarahaana dee kulleyba hadda un waa kuwa la yaqaano guryahano meesha waa un haddii nabad la qabo waa loogu imaan doonaa inaan baxaan go'aansaday marka aan baxa ee bixitaankiiaaba horta wareerka yimi anigu waxaan go'aansaday inaan nairobi aado qolo diyaarad african airways ah oo diyaarada ay imaan jirtay that time marka airborka muqdisho waa uu xirmay balidoogle ayay diyaaraddu ka degtaa balidoogle in la aado waaye nairobian marka go'aansaday waxa gacantayda ku jirana waxa waaye markaa tigidkii wixii haddaan jartay wax yaroo pocket money oon isleeyahay markaad nairobi gaarto at least hotel iyo inta aad gasho kadibna telefoonna iyo wax dirso oo reerarkii iyo si lagugu soo gurmado aada meeshaa uga tagto sababtoo aniga dee baasboorkayga weligii ma aanan bedelin baasboor kale ma aanan qaadan baasboor soomaaliya anagoo sharci u leh intaan maraykan joogay macnaha yacnii dadka mudnaanta u leh inay baasboor maraykana qaataan anoo ka mid a ayaanan haddana weligeyba niyeysanba ilaa maantadaan la joogay anigu baasboor aan soomaali ahayn maba qaadanba mana yeelan jinsiyad kale ma samaysan waxaa marka nairobi inaan tago ayaan ku fikiray nairobi marka balidoogle inaan soo aado waa waxaa dhacday marka balidoogle haddaan imi diyaaraddii lama hayo diyaaraddii waa baaqatay waayo aadaa loo buuxaa airborka aniga waxaa igu dhacay boofis leeh kaalay xamar show inay xabad kugu dhacdaaba kuu qarano adiga waddankaan aadan ka tegin waxaan go'aansaday marka xamar inaan ku laaban maxaa xigay intaas kadib dhallinyaro ciidankii markaa balidoogle haystay ah oo
mid iyo labo jamaacadii keentay ay is aqoonsadeen ilaa ayagu reer Beledweyne ahaayeen qoladan airportka gacanta ku haysa is aqoonsadeen kuwiyaan waxaan rabay oo anigu xamar uma socdee adinka idin raacayaan waa ciidan qorili ah oo reer miyi ah ayagan soo raacay maxay sitaan gaari jiib ah baabuurkan jiibka ciidamada ahaayo qoriga uu saaran yahay weyn qoryahooda iyo sabanadooda iyo waxooda la fuulaan baabuurkan dus ayagu waxay u hoyanayaan marka airborkayba ilaashadaan diyaaradaha soo dega iyo waxaasay xoogaa qarashi wax ka qaataan nimankii madaxda uu ahaa waay ciidanka meeshaa jooga beledweyg la yimaadaa waxay yimaadaan wanlaweyn hotel yaroo meesha ku yaallo hotel ma ahane dee waa un laisaga magacaabay hoteele guri meesha ku yaallo laba qol ka dhisan tahay oo deyd weyn leh banaanka ah banaankaasaa la siseexdaa oo dirmidii ay taallaa banaankaasaa ijaaranaysaa nimankii meeshii ay seexanayaan ayaa la seexdaa subaxii haddana waa lasoo kallahaa baabuurkan lasoo raacaa jiibtayda dhinacigii kasoo raacaa airborka markaan imaano haddana sidii oo kale marka laga quusto ilaa sagaal saac la gaaro wax diyaarado imaanaya lahayn oo lagu soo kala tago haddana waa lasoo rawaxaa adigu toddoba maalmood maraan sidaa ah record manigii xataa dhammaaday ayaa waxaa dhacday marka maalinkii dambe diyaaradii yara soo istaagtay kuwaan jaadka keeno noocyo waa kala yaryar yihiine mid aada u yar weliba oo wax kursiga oo dhexda kaga jiraba aysan jirin diyaaraddii markay timi ayaan nasiib wanaag waxaan arkay aniga ninkii tigidka iga soo jira shirkadii oo african airways u shaqaynaya ninkii aan arkay meeshana ummad fara badana buuxda dadkii waxaa loo sheegayaa kulli waxaa leeyahay diyaarad ma jirto raalli ahaada maantana ma imaanayso iska taga meeshii un buuqsan yihiin waxyaaba noocaasa adiga un dad un loo dayriyey aadna u rabay inay baxaan qiyaastii 150 qofood meelaha meesha waa taagantao dad issoo gaargaaray ah bas aniga marka saa markuu leeyahay misena tigidho ayuu qorayaa anigu waxaan u imid asagoo meel taagan oo tigidho qoraya tigidhadii markuu qorayo aan arkay iwarar markaan ari waa dhib ma jiro waaye diyaarad flight lama hayo waa waxaa waaye flightka waa sugaynaa waa rajaynaynaa beri saa dan meelaha waa la heli doonaa wadadaaba tigidho u qoraysaay wuxuu yidhi waa diyaarad yaro jaad yaray keenaysaa weliba janankaa dalbay hadalka sidii ugu yiri ahay oo niman odayaal ah oo qolooyinkan maaliyadda iyo bangiga iyo waxaa iyo ka shaqeeya oo shir degdega jabuuti u tegaya dartood ayaa shantaa oday u timid inay qaado oo ay waxuu ahay saas miya u ahaa bas waa soo laabtay dhallinyaradii aan soo raadsaday waxaa dhallinyarada maqla aniga intaa meeshaan ku rafaadsanaya waa aragtaan diyaarad yara imaanaysa dad yaraan la saaraya waa ogtihiin yacni inta aan meeshaan ku rafaaday waxaan ka rabaa ha oo aan maalin walba lasii hoyanayo lasoo laabanayo ilaa markaan si fiican isu baranay waxaan ku yidhi wixii af ah anaa isaga filan af garnaqsi wixii anaa isaga filan laakiin hadday soo dhaafto oo wax gartaada iyo maqlaaya ma jirto ay noqoto ogaada aniga waa reer hebel wejiga igama qorne adinkaan idin ahay ahlan wasahlan diyaaradda ayaan layga reebin haddaan gar wax ku keensado yaan layga reebin haddaan gar wax ku keensan waayena waa iska aamusay waxaan sugno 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 adiga waqti dambe ayay diyaaraddii timid diyaaraddii yaraa timid dhowr jawaan oo jaaday ka tuureen mar alaalay jawaanka ugu dambeeyey markuu ka tuuray oo ninkii bilotka ahaa hal ninaaba wadaba ninkii uu soo degay dhulka ayaa jaraanjartii ku orday marka waa fuulay gudahan gal iyadoo layga daba qaylinayo warheedle soo deg saa muxuu ahaa midkan war soo laaba le meesha soo istaaga muxuu ahaa maxay tahay waay aniga tigidaan haystaa waayo diyaaraddana kama haraayo war bal horta soo deg aan wada hadalno raggii aniga meesha ii taagan yihiin war muxuu ahaa diyaaraddan diyaaraddii aad tigidka u jaratay ma aha marka raalli naga ahaw
نيروبي وما سقطوا أضياش أنا كريس أنت هاي أضياش أنا كلية قاضي صح هذه الصوتية تيجي وما سجروا يعني هاوا تيجي تيجي جرتي وقعدت على كوكرت كان مية هوا هاوا تاريخ ذا كوكرم تاريخ كهر رئيس قف كي ستة وأيضا مدنية لا لما كان حلوة هدو تيجي تاريخ ذا ما أنتوا قرر الوقت من كي ستة أنا قرله وأيضا حقله لكن تاريخ ذا إيه قرن كدي بنوته أنا جدها جل إنه سنجلي ما يسأل ما هي إنه ماشي كوي عليه هي كجربها هاي لك لا واحد جرب شيء كتب وقت كجربها هاد ما يدري يرد يرد ما مر المكان ورخ جلي أخي أنا واجست جرانجر تقول كل لو تين بدي ينجا أنجلو جدي ما هو وحمود ده لعك جوكي كجر إنه كبر هيبة أنا مرتاح صح حق عندي دخول صهرتي بقولي كنت أنت والله أونس لا يا هاي لو أتني أفر ساعة فرتني زيد ساعة ما لهاش ويكون علين كرتا أنت على تلفوني واحد كدر سنة يسوق بعد أنا يعني يريد أن كوفر ميس ديارة دي أيوم كي يقص هذا بقالي وحوي يري ديارة ده أديك نيروبي أنا يا نيروبي قفنا مجنين أفريقيا إيرويس وحي تاجنتها رويجا ساعة الجوج ولا هكي وحلو علي وضياشن درتو روي قد أحد يسي ديارة دان أجد ديان ديارة دا كاليفوريا جبوتي آديا نيروبي قفنا مجل لي نقف إيربور كاسي دينا يانا مالها انت عمرك أقول يري أبا وحيسو بعد جبوتي سو مال نبضا أوضن نير كقبا أي جوجان ما أيضا نفتي دان آديا أول أبي ودا كان هناك عرّة هاي موقت أيضا نفتي ذا الآن يا أول وهي هاي بقول لك كنت دولار كده رئيس أول ما بلّا بلّا بقول له وروح بلّا عكا وتيه بقول لك كنت في عنك عندك ساعة دي أردي سيدي أنكسر بحلي سيدو شيء جاي رنتي سياحيد إيربور كرويج أيام محوها دي أرد وجد جنب مدي كلو على الباب كي يدفرونيا أي المركب أرد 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 أيه دول ليه أي أرد كوا دفول لي بس كده هذا عن كان لي كذب دتك دلا هرو وصارنا ونيروبي ذكر راعي وجبوتي ذو سعودي يكون مالك على جربوسي السعودين وهذا عوي مركا ما ذي دتك عن دي أرد سلسة صارنا من كمدها أيال من عفري سنة من كي أنا حوجا سكش الشك أي سنة هذيك وقف كان هاي وحى يكل يحسوش الشيء على كل حال حالي مية وصلوا أنا يشيني كي بدو بي لما كي هذا أي قات أنا بارك حتى واحد ربع حمله أنا مريت كي يقول وحوى هنا هوتيل تلفون له هلو دتك يقول على نهند رساله كذبنا وليس كي يقوى يرانا يا واحد الاسم يا وحيو يراني شل العاوة موطة وحبكو ما قبان كارو لكن وحان سمين كارا ساسو يجي رورتو وحبو ما قبان كارو يرى رنتاس أنا قدر الله وضعنا هاي بس واي هاي دم لها وإلهي حلن دونا وحي يركدي بيقو سوال الله وحيو يري هوتيل اللي يرى هذا خرسات ووحاج يرى ريرهي إنه أي آد الدجال أو الدجيه تكسي أي قارية أيان لا يا حنا سي مرسي هكو ما شاء مركا وحد كه ليس أدد غير كاح ور الحمد لله هو إلهي ما هدي وا أنت أصاب تقول هذا هذا على مركا وجوه هذا مركا عنو أربي أنا واحد كنت ما يست أيربورك تاكسي أنك جاب حنا ما هسته أنت أصاب في أيدي إياه نكوا صر علي هوتيل في مكان يريد يسني برنامج وحافظية كراس بيرير وبرنامج إلا هو عمله هو إسك حمر وكله رجع كم وقت كلي مكان كاري كسوت جي واي أقوم صدقين ور علي ور نسيت ما في عنت ور واي إلهي ما هدي دانا قال لا لا بقى قال لا وماشي في نسي midaaga gacanta ugu dhaw wuxuu yiri warsaan ku raadinayna waa kugu daalnay waa meel laga helo ayaa la laa ilaa meesha la yiraahdo Djibouti telefoon isgaarsiin ma jirto hal taar ayaa la taarkaas
وحي قلقي كسو جبي جبوتي وحي أما حمر كسو عرّي أما وحي دي بداها كي يميدي جبوتي إلا ودن والبا فيزا وحبها لو جوي لكن جبوتي فيزا لقى مرمين انت سوى نوشو قالي هاي حتى أنا لنا عشرعي قدرتي أي جبوتي دبضا آد وقصو الله حدين مركا كل مو البلدتك يا كم غنو يا حمر يا هنتدي كتا اللي واحد قناع ستجو قم ملين كرتيد كل نو البطارك على الصفل وجراء لا قبل كده تارك يا دوا أسور قلويس أظن هل أظن هل وقف كصدح مال بون سجد والله بنا ورسيان كوه هلنا لأين وحن سمينا قرن لأين صبح واي فرينا كوه تعالى ما يشانا كعنت سو يقصو ودي هوتيل كي يمال يكمو ولا حلنا توس qolkii uu ku jiray ninkii fariinta yahay ayuu soo galay sawanina aqaanna waayay oo saaxiibannahay oo runtii waajib ay ugu tahay inaan sheego waa nin xilibaan lahaa sharciyadaana oo abukaato daahir la yiraahdo daahir xasan cabdi ay bakar oo qaahira ka yimid qaahira reerka markay aadayeen markay aniga baasaboor aan lahaa باسبور عبد الله شداي على قصة من سنة كيجي عادي هذا الله أيا أنا جسيد دي بي وذي جسيد على الله هدي لو بهذين لصوب فيزي وحاي لو برد ماشي لكن مركع عارك ور إلهها كوكان أما أنا عند حياة أما أنا ده أنا جل وري لعك لو بكون الدولار هي باسبور فيزا مصر كل جاية oo bashqad ku wada jira oo gacanta iga saaran waa alxamdulillah waa iga waa soo laabtay qolan kireystay yaani tawakkalka yaani from adoon hal shil la wadan inaad tiraahdo waa tagaya meeshaas oo ummad islaam oo miir qabta ayaa joogta tu inaad isla maalinkii misana adoo jeebkaaga lacag ku jiro oo dad badan oo lacag ka go'day ay adigu markaa horeba ka shaxaadaan waa qadar alle ahayd nasiib fiican ahayd adigu cala kulli xaal jabuuti طور عشوا كونكشن كي واحد حسن جوي قاهرة نسوق جدي قاهرة هذا نسوق جدي مرك قاهرة أول مال ولا سك جوي واحد كلا ولا واحد يلا هاي جناع سجادة واحد كبر بري دجال ذي كدا عي مقدش قارما يدي وقصو الله وتي أما عدو بلاد مسوا كبعض ساحة جناع سجا واحد قلبي قاعد وجوه ينجري واحد يجري هذا هوتيل يا رمال نوع عاسة أنتوا صدقال هذا بيعم بحثها la hard currency aad kaaday ganacsiga dibban dan noqday waxyaabaha ku fikir jiray waxa kamid ah Italian hore gadaal u sii mari jiray war pensionyasha aan ku degi jiray aad qaali u baahan hadii la invest gareeyo oo meesha laga bil iyo wax laga soo saaranayo taa waxa uu ahaa de ganacsiga Soomaaliya idin la waaga dagaal ka horna wuxuu ku xirnaa talyaaniga matoneel la hadhin bur hadhin furniture hadheen hadheen waxa uu aha baasta hadheen hadheen waxa la yiraahdaa dhar yaani wax walba kabo yaani meesha marka inay waxa ku sahlan dooraan in container alaabta la soo adigina meesha aad degan tahay oo business la sameeyay laba business oo waliba iskaabaysa wax sahaan ayaamihi dambe dagaaladu soo xumaadeen oo aniga xataa warshadii xataa yaani culayska aan dareemay aan arimahaasaan ku fikiri jiray in fact odayga waa uu raadiyey waa ku soo quusay wuxuu qalqaan leh marka aniga sharci aan leeyahay green card aan leeyahay maraykan wuxuu qalbi fiyo u yahay inaan maraykanti aniga isaga laabto xaaskaygii caruurtayda usoo dacwoodo dan reerka intiisa kalesa iga daba imaan karaan alla waxaan ku yihi abu maraykan waa aaday u fogtaa meel ciyuul laga soo laabanayo maaha marka qalbigeenna weli kama go'in waddankii waa maxamed axmed xaaji cagwadhiga farxad ay ii tahay inaan idin soo jeediyo idinkoo ah dadka ku xiran hanoolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo wareysiyada dhinaca siyaasadda dhaqaalaha ee bulshada runtii waan ku faraxsanahay dadaalada uu wado haddaad laakiin la dadaashaan aad wax la qabataan guul iyo horumar ayuu gaaraya aad baad u mahadsantihiin